محكمه درجه كوباد ايه قبل كمدوغ ايام مانتا يحكم تطبا سنة كوري داي لبا يدي سنة وهبين كي حالها لغو سوقبتي قمري دان افر بغولو دلو يقاري نوها مامولك ديقمدة غالكعيو تاليها سليك دحي سلاكيش عيدن كبوليس كي يدراويش تايا كغيب غالي بربورين تا قمريغان او كان عدي دوليت كمغاردة غالكعيو قدوم بيها محكمة درجة كوباد ايه قبل كمدوغ عبد الناصر محمد علي ايه كل واقع حكم كا ايدي سنة ياشا قمريغا ايه غاري غانو هادا محمد الله السعيد صدنا يا الحسن الجرة إن فاضمة أو موسى كل شيء دجن قال كعيو كحنا صليك الدحى يا عبد الله فارح إسمان لبعتن إيو تدوب السنة الجرة إن عم برو أشكر كحنا صليك برتما هاد بوليسك دبنا أي كي يهين دولة بطلان يا شعب كذا نوع يدم بجلوس ويدي أيهين غضب كأفراد حير كلا دجال كمان دورية دولة بطلان iyo qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka bandooriyaha isla xeerkaas maxkamaddu markay aragtay ee xafiiska xeeraynta gobolka mudug ay ku taariikhaysan 27 bisha 3aad 2022ka maxkamaddu markay dhageysatay jawaab celinteeda deesanayaasha oo ka warbixiyay xiriirka ka dhaxeeya ayaga iyo falka lagu eedeynayo falkaas oo ah ka ganacsi iyo cabid bandooriyaha markay maxkamaddu aragtay lana horkeenay maxkamadda khamri tiradiisu ay dhantahay 17 kartoon oo khamri ah iyo 17 dhala iyo gaari nooha ah oo leh taariikhda Puntland iyo sidoo kale taariikhda deegaanka Soomaaliyeed markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska xeeraynta gobolka mudug iyo ka warbixinta ciidankii soo qabtay iyaka warbixinta ciidankii soo qabtay ee sanayaasha maxkamaduna ku qanacday warbixintooda go'aanka maxkamadda maxkamadda rasuulka degmada Galkacyo gobolka mudug waxay ku xukuntay mid walba oo ka mid ah ee sanayaasha kala ah maxamed abdullahi saciid sadan iyo lixsan jira ina faaduma aw muuse iyo abdullahi faarax ismaan 27 jira ina cambaro ashkir 7 sano oo xariga si waafaqsan qodobada kala ah afraad iyo shanaad ee xeerka la dagaalanka bandooriyaha dawladda Puntland iyo sidoo kale $800 oo midkiiba oo ganaxa sidoo kale maxkamaddu si waafaqsan qodobka 182 waxay dawladda Puntland u xukuntay gaariga noohada ah ee lagu waday bandooriyaha maxkamadda la horkeenay sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa ciidanka nabadgelyada in ay burburiyaan oo ay raad tiraan 17 kartoon oo khamri ah iyo 17 dhalo oo dheer ah la raad reebo lana tirtiro dhammaantood ciddii ku qanacsanayn waxaa uga furan racfaan ku mudaysan 310 gudoomiye xigeenka degmada Galkacyo Shafiic Cabdullaahi Xaashi ayaa ciidanka booliska ku amaanay dadgelinta howlgallada lagu beegsanayo mandooriyaha qamriga runtii maanta oo taariikhdu tahay 28kii March waxaynu halkan goob joog ugu nahay Galkacyo eedaysanayaal iyo faldambiyeedkii lagu soo qabtay oo ah ka ganacsiga khamriga in halkan ay lagu soo bandhigay runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada amniga gacanta ku soo dhigay la dagaalanka khamriga oo meel sare uga jira dawladda Puntland gaar ahaan mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Galkacyo waxa weeye waa waxa meesha ugu sareysay in lagu dagaalamo ay tahay waa waxa diinta ku xun waa wax ku xun dadnimada waa wax ku xun bulshada marka cid walba oo falalkaasi geysata ama lagu qabto in ay ciqaabtaan oo kale ay mari doonto waa inay ogaadaan in gaadiidkoodu uu waras noqon doono in ayaguna aysan wax jinjax ka heli doonin dhanka dowladda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaynaa ciidamada amniga waxaana ballanteenu mar walba ay tahay in lagala dagaalamo maandooriyaha khamriga guud ahaan Puntland gaar ahaan Galkacyo oo aynu ognahay in khaasatan ay xigto meelaha xuduudaha ah runtii dhibaatooyinka ka mid ah amni darrada ayuu ka mid ahaa ee ka jirjiray magaalada Galkacyo runtii aad baa looga nastay baryihii dambe intii lagu qaaday howlgallada iyo dagaalka waxa weeye dhibta iyo colaadda iyo mataqaanaa arbushku wuxuu la socdaa dhibaatada ay leedahay ee geedan ee khamrida ah marka waxaanu rajaynaynaa ama halkan aanu ka nahay goob joog anoo ku hadlaya magaca degmada Galkacyo in
halkan lagu soo bandhigay gaadiidkii waday dadkii waday iyo laf ahaanteedii insha Allah ta'ala waxa mar walba ka go'an degmada Galkacyo inay garab istaagto la dagaalanka maanduuriyaha khamriga iyo cidii ku lug leh iyo cidii ka shaqeysa intaba Abdulnasir Maxamed Cali Puntland TV Galkacyo